xilli dagaalka ka dhanka al-shabaab oo ku sii fidayo deegaanno hor leh oo ka tirsan soomaaliya isla markaana ciidamada dowladda ay ku sii fidayaan meelo badan oo ka mida dalka ayaa dowladaha soomaaliya iyo yemen waxa ay ka wada hadleen ammaanka badda cas oo xuduud wadaag ay ka yihiin labada waddan wasiirka arrimaha dibadda dalka yemen axmed cawad bin mubaarak ayaa booqasho saddex maalin ah waxa uu ku joogaa gudaha waddanka soomaaliya abshir cumar jaamac wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya

ayay ku faahfaahiyeen ajendayaasha ugu muhiimsanaa ee la xidriira ammaanka labada waddan wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya abshir cumar jaamac oo ku horumaray shirka jaraa'ida ayaa ka hadlay muhiimadda labada waddan ee ammaanka badda cas iyo sii xoojinta xidhiirka labada waddan in layska kaashado ilaalinta bay-adda gaar ahaan xidriirka aannu kaleenahay iyo darisnimada aanu iyo xuduudda aan ka wadaagno dhinaca badda cas annagaoo awoodda isugu geyneyna sidii bay-adda loo daryeeri lahaa looga hortegi lahaa wax kasta oo badaheena iyo badda inoo dhaxaysa iyo guud ahaan degaankaba waxyeello ku ah ooy kamid yihiin ammaan darada badda waxyaabaha aan sharciga ahayn ee isu gudba ee dhibaatada ku ah amniga labada wadan oo labadaba duruufo isku mid ah la tacaalaya oo la xiriira la dagaalanka arkixisada iyo dhammaan waxyaabaha kale ee lidiga ku ah deeganaanta iyo xasiloonida <muchos> labada dal iyo labada ummadoodba wasiirka arrimaha dibadda dalka yeman axmed cawad bin mubaarag oo dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'ida ayaa sheegay in muhiimadda kulanka u ahaa in ay isku afgartaan ammaanka baddacas oo muhiimad gaara u leh labada wadan oo ay ka dagaalamaan kooxo hubaysan sida al-shabaab iyo xuosiyiinta اتفقنا على تعزيز التعاون في كل المحافل الدولية بين الصومال وال... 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 واليمن اتفقنا كذلك على ضرورة التركيز على يعني تفعيل الاتفاق الذي وقع بين اليمن والصومال في 2001 فيما يتعلق بالثروة السمكية أثرنا أهم التحديات التي تواجهنا في المنطقة سواء ما يتعلق بالتهريب أو القرصنة أو الاستخدام غير الآمن للمياه الإقليمية المشتركة وتكلمنا عن تحديات مهمة مثل خزان النفط صافر الذي يشكل كارثة بيئية محتملة ستضر البلدين وكذلك آفاق التعاون في تفعيل كل المبادرات المتعلقة بأمن البحر الأحمر. أطلعت أخي معالي الوزير على آخر مستجدات القضية اليمنية ويعني الجهود السلام الذي الصومال تدعم فيها كل جهود السلام وتدعم القيادة الشرعية اليمنية وتدين كل الأعمال الإرهابية التي تواجه الشعب اليمني. وطبيعة المبادرة الأممية الأخيرة التي تم رفضها من قبل ميليشيا الحوثي الإرهابية وقصف ميليشيا الحوثي الإرهابية للمنشآت الاقتصادية اليمنية التي تؤثر على قوة الشعب اليمني وطبعا موقف الصومال موقف مشكور ونؤكد على يعني تقديرنا لهذا لهذا الموقف يمن هي الصوماليه حد بدت وحنا بدعس او ودان اي أيوة وداغان مرين اي مهاجرين او ودان yamaniyiin aad u fara badan ayaa ku sugan gudaha waddanka soomaaliya kuwaasi oo ka soo cararay colaadda dalkooda halka yamanna ay ku sugan yihiin soomaali aad u fara badan oo qaxooti ku ah gudaha waddankaasi waxaana labada waddan ay leeyihiin xiriir labageesood ah zakriya axmed muuse t vga shabeelle muqdisho بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسة هلكني يا هالوسيل عيارها كوب كقرمادا كوبدا عكتا ديوكا حدنا جول كلاتك كعيرتويغا عبد الهاني باي سودي والله لاقي فرصته جولات شيء كبير شيء كبير السلسة kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha l ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami